xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ku taala caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagu naqishayo tiirka dhaqaalaha ee ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye uu u dejiyay in qaranka Soomaaliland uu ku hago 5 sanadood ee soo socda. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo reer kulmiye ah, aqoonyahan qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo badi bulshada jecel horumarka Soomaaliland. Dhaqaalaha kobcee kalin qaadayo kobka horumarku kor u qaadayo kulmiyeynune. Aqoonyaha siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay qorshaha xisbiga kulmiye uu dejiyey kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo kan qaranka Soomaaliland ee ka duulaya barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga kulmiye uu doonayo inuu dalka ku hanto 5 sanadood ee soo socda. Barnaamijka dejisan waa barnaamijkii uu madaxweyne Siilaayo iyo dowladdiisa iyo xisbiga kulmiye dejiyey. Wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaano wixii wanaagsan ee dhinaca ku jirana waa la soo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa la soo qaadanaya, waxaana waa kasoo dhex baxayaan. Laakiin barnaamijka iminka waxaa iska leh ninka gaariga shirkiisa u fadhiya ee ah oo lagala xisaabtamaya hadho oran maayo Muuse oo barnaamijkaasi kii Siilaayo ahaa oo igu adkaaday oran kari maayo. Waxaa la duwaa barnaamijkiisa isagaana laga filanayaa inuu samaysto. Anigu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag u yeesho oo xagga bangiyada iyo financial institutionska ay xoog ku xoog marino oo dadka boolis lacagtooda la isku daro, in dhalinyarada farsamada inta isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan ay bangiga tegayaan, markaasay oranayaan waxaanu doonaynaa inaan soo saarno samayno warshad caanaha $2 million baan u baahanahay. Waxa aan shaqaalaysiinaynaa 300 qof. Soo saarkaygu halkaasuu noqonayaa, marketkayguna halkaasuu noqonaya. Haddii 1000 qof oo reer Soomaaliland ama Hargeysaba jooga, intee oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 million. $4 million ee dollar waxay samayn karayaan management, bay samaysan karayaan dadkii lacagta bixiyeena shareholders bay yihiin. $4 million ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300-400 qof ka shaqeeyaan. Waa very easy, waa practical, waa wax la samayn karayo. Dowladda roolkeeda sidee u yahay waxa weeye encouragement-kii iyo sharciyadii lagu kala baxayay inay structure-kii inay u samayso. Dhaqaalaha dal, dadka qaar waxay moodaan in cashuurta dowladdu ay ururso ay dadka qaar u haystaan. Dadka qaar kale waxay u haystaan miisaaniyadda dowladda. Horta dhaqaaluhu wuu ka ballaaran yahay miisaaniyadda dowladda, wuu ka ballaaran yahay cashuurta. Waxaan samayso dhaqaaluhu waxa weeye waa nolosheena. Waxa weeyaan qofka bini'aadamka noloshiisa ama income-kiisa ama ay si noloshiisu u kobocdo oo ay uga wanaagsanaato halkii uu taagnaa. Aqoonyahan Maxamed Cali Bileh iyo siyaasi Axmed Muumiseed oo ka hor Jamaal Cali Xuseen madasha ka hadlay ayaa khabiirkan ku bogaadiyey arrimaha dhaqaalaha ee uu shacabka Soomaaliland u sharaxay ee xisbiga kulmiye uu dejiyey. Maanta Jamaal Cali Xuseen u malay maayo qof ka mudan oo dhaqaale ka hadli karo dalka jooga inuu jiro caawada waxay noo wadatay sharaf. Khasab maahan in kulmiye la wadayo, xitaa haddaanad kulmiye ahayn adiga laftigaaga waxay kuu tahay caawa cashar iyo daraasad iyo maaragtay aqoon kororsi. Jamaal, xisbiyada la tartamaya saddexda xisbi qaran maalintii dhaweydeenu ka hadlayna waxaan nidhi waxaa lagu tartamayaa barnaamijka iyo musharax kastaba tiimka la socda. Xisbiyada mucaaradka waxaynu dheernahay Jamaal, baynu dheernahay inagu Jamaal oo kale ma haystaan, Maxamed oo kale ma haystaan, iyo rag kaloo badan oo xagga dambe inoo jooga ee kubcinaynu u baahanahay. Xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha uu ku tuuray xisbiga kulmiye. Qaar ka mid a bulshadii madasha ka soo qayb gashay ayaa su'aalo dhaxalgal ah oo Soomaaliland shacbigeeda faa'iido badan ugu jirta ku weydiiyey khabiirka dhaqaalaha ku takhasusay ee Jamaal Cali Xuseen, isagoo si faahfaahsanna siyaasigna uga jawaabay qodobka dhaqaalaha barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye, iyagoo shacabka Soomaaliland uu qodob qodob ugu iftiimiyey.